بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينا آدي آد أياد أمها سنتهي أو شرونتي ما أنت ماشي عن كم وقت مدحتوي ذا دقل مدك وارونتي هول آدي آد لو غفر حق وروح بضن دادك الديغان كان يدولة دودون أي إسكا كاشدين أو أي قبتين أو شرونتي وادي كبو قادين يا وان إدكو هم بليين يا سيدا قروح ذا بضن يد اسمي ياشا قروح ذا بضن رونتي يو مدحتوي سيدا أبا لارن با حد عن لرونتي marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye hambalyaan idin leeyahay dadka reer galmudug meel ka soo ay joogaan astaan dawladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii dhuusa mareeb iyo caasimadda galmudug runtii waqtiyo badan aan la soo maray oo hore galmudug marba heer ay joogtay maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joog jirtay meel u dhow maaha intaan iyo in la mid ah in dhow ma jiri jirin أستان علامه اوتا انتان كليه ما ورمرك وا كبدن ياه انتان لكن تنا استان وا ان او دغانكو سو كبانيو او سو هورمريو شلنا مغالويكي ان تغي رونتي مغالوين ادي ادو فيعن بسم فيال فيعن له وان قياسا يا هدي خوارجتو اني جوغ لهين اني ادي اد انت اوغسي اوغسي بلارنا لهاين دولده غلمدو مدعوينهيده iyo golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeeda waa hambalyeynaya waana ku bogaadinaya shaqada iyo isku duubnaanta iyo wanaaga ka muuqdo waxaan rajaynaynaa in halkaas hore looga sii dhaqaaqo aan dib loo noqonin caqabadaha noor taagan oo intaan ayadoo khawaarijtii joogto oo deegaanadii aan la mari karin oo badeecad kastay wax kastoo la keenayo diyaarada lagu keenayo oo la waxaynayo intaan haddii la qabto ilaahay idinkiis biri dalku markuu xoroobo wadooyinka furmaan oo baabuurka baska xamar ka soo baxaya oo dhuusama reeb imaanayo waxaan rajaynayaa in xawli aad iyo aad intaan uga fog galmudug inay ku sii dhaqaaqi doonto hambalyaan idin leeyahay madaxtooyadan waxay ka mid tahay madaxtooyooyinka kuwa ugu quruxda badanne uguna ballaaran ee maanta maxaan ku yidhahdaa ka jira dowlad goboleedyada marka muxuu ahay intaasna dee dadaalay ku timaday iskama ayan imaanin marka hambalyaan idin leenahay waa idin bogaadinaynaa shaqada halkeeda ka wada insha allahu meeshaan quruxda badanne waa u soo nasiina doona doonaa diyaaliyada insha allah yaa meel runtii lagu nasto oo aad iyo aad u qurux badan oo maxaa deganaanshii badan oo ka muuqda waaye marka hambalyo reer galmudug dhammaantiinsaa u dhantiin waxaad ilaa hambalyo aad iyo aad aad umahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh